dowladda afghanistan ayaa heshiis la gashay jabhada labaad ee ugu weyn dalkaasi ee xisbul islaam kooxdaasi oo hore uga soo qayb qaadatay dagaaladii sokeeye ee wadankaasi kooxdan oo hoggaaminayay ninkii u dhalay hikmad yar ayaa hore burbur xoogan ugu geysatay caasimadda kaabul ka hor intii aanu maamulkii taliban awoodda kula wareegin caasimadda jabhadan ayaa ka mid ah kuwa wali dagaalka kula jiray ciidamada shisheeye ee ku sugan wadanka afghanistan wuxuuna heshiiskani ogolaanayaa xubnaha kooxdaasi ka tirsanaa inaan maxkamad la soo taagi karin dambiyadii hore ay u galeen isla markaana ay ka qayb qaadan karaan tartanka siyaasadeed ee wadankaasi in badan oo ka mid ah shacabka reer afghanistan ee ku nool caasimadda kaabul ayaa sheegaya in kooxdan iyo kuwii kale ee la midka ahaa ay dad badan oo rayid ah dileen intii uu socday dagaalka sokeeye abdimajiid saciid cismaan star tv wararka dibadda